runtii aad baan uga helay. Haddayba gabadhu walaal horta niyow waxay ku tusaysaa horta dumarkii raggu qoon deynaadeer isku shaqo maaha moogti. Waa ninka raggii waxaa laga yaabaa xanuunka saaran iyo heryada saaran inuu meel isaga sayrsayriyo moogti oo baaltoogaba waa adiga arkay. Laakiin ruuxii dumarka ahayd bal haddaynu isu weydiino si logic ah, heryada saaran ama xanuunka saaran ee rabbaaniga ah xaggee geynaysaa haddaynay helin wax xanuunkaa maaragtay ka nasiya? War cali aaruna aroon ku salaamay soo dhow iyo naalay iyo dheer abuuya khayrta iyo jiidaliyo ayaan leh. Mar horta realitygu waxa weeyaan hadda waxaad soo xasuusay qoondo arrin aad iyo aad u cajiiba. Mar warsamo deynaadeer ciiltire naagu laba deynaadeer ciiltire ma isticmaasho. Warsamo inaadeer xad gudbin gabadh walow soomaaliyeed inaadeer ciiltire ma isticmaasho. Ciiltiraha waxa isticmaala dumarka in maaragtay tiradooda la yaqaano. Marka haddaad tiraa gabar kastoo soomaaliyeed caag ka soo gadato caqligal naadeer de noqon mayso moogti. Marka taada intaasan aanu kaga degnay. Lakiin mudda soo xasuusay ninka la yihahdo qoondayo. Qoondayo inaadeer ma joogtaa? War qoondayo ma joogtaa niyo? Ilaan topigaada inoo waday. Ma joogtaa qoondayo brother? Wani hadda waxaad soo xasuusisay ilaan waxaanu wadnay cilmiyo fara badan baynu caawa isku dhex wadnay moogti habeenka khamiista. Cilmiyada khayrkaa baynu ka hadalnaa moogta waxyaalaha khayrka ee maaragtay adduuniya aakhirba lagu liibaanayo. Waqtigii cumar bin khadaab ayaa habeen habeenada ka mid a bulqisada qoonday u fiirso wallaahi waxaabad mood aan moodayeyba buraanburkan hadda aad akhriyeysa qiswii soo xasuusiyey ilan sheekaba sheekaa keentay tiraa soomaalida moogta. Cumar bin khadaab waqtigiisii cumar bin khadaab lixdii sane u horreysay ee uu amiirulmu'miniin ahaa wuxuu ahaa roondada habeenkii meeraysata oo adiga arkay de waddamadan aynu ku noolnahay habeenkii iyo maalintiiba nimanka askarta la yidhahdo ama boliiska ayaa intaa meeraysanaya. Haddaba waagii hore waxaa sameyni jirin cumar bin khadaab magaalada madiine magaalo yaroo kooban baheyd habeenkii gobolku markuu dhaco ee uu salaatu leylkiisa uu tukado ayuu intuu soo baxo ayuu xaafadaha uu ka eegi jiray wixii tuug ah ee raba reeraha inuu dhaco qofkii dhibaataysan uu caawin jiray isagoo markaa maaragtay de isqarinaya oo khayr rabi raadinaya. Haddaba habeen habeenada ka mid a bal arrintaa qoonday caawinaad or firso waa arrin runtii cajiib ah. Brother, habeen habeenada ka mid a ayaa cumar bin khadaab oo roondadii samaynaya oo xaafadii ku joogeegaya ayaa waay naag buraanbur qisada aqoonta inaad u firso naag buraanbur ay soo maqlay. Naagtii buraanburaysay gurigeedii ayay urtaba dhawaaday. Guryaha hadday waqtigaa dadka ku noolaayna maaha guryahan hadda aynu degannahay oo kale dhagaxa ah iyo qoryaha maaha oo guryaha taqaani carshaanta ahaa oo 14th century sagoobuurti wuxuu soo dhawaaday gurigii wuxuu maqlay naagtan buraanburaysaa inay u buraanburayso ninkeedii qabay oo dagaal ku maqan. Qisada ayaa maqlay oo bimacanaa adeanu waxaan sheegay dadka diinta yaqaana maaragta wallahi waa qiso cajiiba qoondayow. Arrintan caawa kusoo wadaa waxay dhalisay xeerka militariga caalamka u dhisan xeerarka ugu waaweyn waxaa la yidhahda military service. Qofka askariga ihi muddo intee leg ayuu servicekiisa ku jiri karaa ama shaqada qaranka inteeba ku jiri karaa. Waa arrinta laga soo dharaandheriyay weyaan mogti. Waa arrin inabaan caadihan wallahi calaa itixaal warmay deynaalayo laba sano maha deynaadeere waxaanu ka hadlaynaa xeerarka islaamka naalaya deynaadeer adugu arrimihi switzerland baad noo gashaniyo ma inaad waxaan ka hadlaynaa arrimihi islaamka mogti. Calaa itixaal cumar bin khadaab arrintii buu dhegaystay. Haddaba naagtan buraanburkeedii aawishinu isagoo carabi halkan caawa wii ool lah wallahi de carabiga waa taqaanaa moogta adugu dhiiggaa ku istaagila haddan caawa ku akhriyo sidaa naagtaa soomaaliyeed ay u cabaaday ay u catowday ay weliba xitaa meel walba ay ka hadashay ayay naagtani ay ka hadashay. Weliba naagtaa soomaaliyeed hadda qisadeeda aad ka sheekeynaysay waxayba ahayd naag aan waxba loo guursanin moogti. Laakiin naagtan waxayd naag ninkeedii ciidamada frontka loo diray. Markaa naagtani waxay leedahay buraanburkeeda falowlaa uma lowlaa bay tiri bal hadduu fiirso qoondayo falowlaa bay tiri uma lowlaa waa dhaar oo kale may ahaato oo may ahaato haddii aanan ilaahay ka cabsanaynin bay tiri sariirta aan caawa cidlada ku ahay iyo aqalkaa dadanan keligay ku ahay sariirtaa korkeeda ayaan ku dul niikin lahaa haddii aanu ninkaygii aanu caawa maaragtay aanan jeclayn.
والله بلا هو قبل هو بناقر دير هو شعر آدي يدو دير قوندي والله وانو كوصي اللي دونا دير ايدمو وحي تري فلولا ثم اللولا شالله يتضي اذا وحن كل ارتبه تري اقل كائد لضعه هدانا الهي كعب سنين بيتري ايج عايل كآن اقب ننكا ايقمقا والله اللي حركت فوق سريري بيتري سريرتي دو كوركي اذا ايان كتلني كلا بل ارنت انتا اللي قوندي بلا عليك بلا نادر افرسو ninkii Cumar bin Khadaab ahaa ayaa intuu sas qaaday